halkan waa tilmaantii baa khayaata qadarida qaybaha madan nagala socotiin sugeenna wararka ugu dambeeyey siyaasiyiin iyo dhalinyaro shir uga socday hoteelka sahal hotel ee magaalada jigjiga oo la xidhxidhay garabka sixitaanka xisbiga b b qaybtiisa deegaanka soomaalida siyaasiyiin iyo dhalinyaro isbedel doon ah oo ka qayb qaadanayay shir arrimaha deegaanka looga arrinsanayay dhaqaalana loogu aruurinayay abaaraha ku dhuftay deegaanka soomaalida ayaa ciidamada ammaanka dowlad deegaanka soomaalidu ay soo weerareen halkaasi oo ay ka kaxaysteen qaar ka mid ah dadka kasoo qaybgalay shirkaasi oo uu ka mid yahay siraaje aadan turaabi iyo mahad xasan iyo kameramaanki iyo dhallinyaro kaleeto war degdeg oo naga soo gaaray magaalada jigjiga ayaa sheegaya in dhammaanba albaabada lasugu dhuftay hoteel sahal oo jigjiga ku yaala waxaana iyana la xidhay mulkiilaha hoteelka sacda cali sahal arrintan waxaa kasii horreeyey in xabsiga loo taxaabay xubno mucaaradka dowladda dhaliisan ka tirsan oo ay ka mid yihiin rag wasiira mas-uuliyiin sare kasoo noqday hadda jirta islamarkaasina waxay noqotay xukuumaddu inay weerar joogto ay ku qaado hoteelka sahal arrintan hadda hoteelka albaabada loogu xidhay ayaa mid ku cusub deegaanka soomaalida iyadoo markaasi wax dembi aynan gelin hoteelku oo uu yahay meel ganacsi oo markaasi ay shirar ay u furan yihiin ruuxii hoteelka hoolka shirarka kiraystana laga kiraynayo iyadoo markaasi aynan dowladdu wax mamnuuca ama aynan diidinba in shirar lagu qaban karo hoteelada ayaa waxay u muuqataa in hoteelka sahal laga dhigtay bartilmaameed oo ay dagaal toosa ku socday ilaa saddexdii sane ee hoteelkaasi ay xukuumaddan jirtay ama hoteelkan uu shaqaynayeyba waxaa aada usoo badanaya bilihii ugu dambeeyey xidhitaan caburin iyo dhibaato loo geysanaya shacabka iyadoo markaasi ay u muuqato xukuumadda mustafa cumar in khalkhal siyaasadeed uu soo galay hadda nala dhegeysta guddoomiyaha xisbiga b b garabka sixitaanka mudan ee mubaarak sheekh cumar oo khadka taleefonka ugu waramay b b c da nala dhegeysta bal shirkii saaka iyo siday wax u dhaceen maamulka deegaanka soomaalida ee waddanka etoobiya ayaa sheegay in maanta lagu hor istaagay in ay shir ku qabsadaan magaalada jigjiga dadna laga xirxiray xubnahan oo isku tilmaamay inay yihiin kooxda sixitaanka xisbiga ayaa intaasi ku diray in kulankooda saaka uu daaranaa in ay kaalmo ugu ururiyaan dadka ay abaartu ku dhifatay deegaanka soomaalida iyagoo sheegay in xukuumaddu ay arrintaasi ka gaabisay eedaha xukuumadda loo soo jeeday ilaa haatan wax warakama aanay soo saarin haddaba mubaarak sheekh cumar faarax wuxuu ka mid yahay xubnaha kulankaasi soo qabanqaabiyay khadka taleefonka ayuu igu waramay waxaan weydiiyey marka hore sida wax u dhaceen walaal waxaa jiray kulan aan iclaaminay oo ay isugu imaanayeen dhammaan bulshoweynta dowlad deegaanka soomaalida kaasoo ujeedkiisa u ahaa in kaalmo loogu qaado xaalada adag abaarta ba-an ee ka jirta deegaanka ayaa waxaan damacnay inaan kaalmo ururino marka waxaan marti qaadnay dad badan inay ka imaadaan gobollada iyo jijigaba kulankaasi ujeeddiisu noocaasay ahayd waxaase dhacday dowladdu xalay hoteelkiiba ay u dhacday waxaa laga qaatay dhammaan furayaashii hoolalkii lagu shiri lahaa saakana waxay ciidan dhigteen hoteelkii waa la dhigay dadkii yimid doonayay inay ka qayb galaan kulanka waa la kala caydhiyey qaarna waa la xiray oo muxuu ahaa xabsiga loo taxaabay waxaad tiri annaga yaa soo qabanqaabinay kulan aan abaaraha lacag ugu aruurinay marka idinku maxaad tihiin annaga waxaan nahay xisbiga b b baan nahay talada haya laanta soomaalida garabka sixitaanka oo ujeedadiisu marka horeba ahayd in lasoo xumxo ahaa xisbigan oo ka gaabiyey nidaamkii loo idmaday baalda muray xeerosaadkii xisbiga sooma ahayn inaad marka hore dowladda u tagtaan oo aad ogolaanshiyo kasoo qaadataan si aad shirka u qabsataan dowladdu ma ogola in shir la qabto ma ogola iskabadaa taase kaalmooyinka la ururinayo laftigeeda iyaynan ogolayn hadda ka hor waxaa ka dhacday qabdaare dad biyo dhaaminayay oo muxsiniin ah in xitaa loo diiday taa marka dowladdu ma ogolaanaysa inan ogolaynna waa wax iska cadba idinka ma isku daydeen inaad warqadda soo qaadataan ogolaanshaha walaal waan isku daynay laakiin xukuumadda inay bixiso ma ogola in laba qof ay iska daan muxuu ahaa dad meel ku kulmee dhallinyarada xaafadaha ku shiraysa baa muxuu ahaa la xaabinayo la xidhayay guryaha dhallinyarada iyo hogaamintankaba iyo habeenkii loo daadanayay ilaa hadda meeqo qof ayaa xiran oo arrintan loo qabtay aad bay u badan yihiin tirada hadda la qabtay saaka keliya muxuu ahaa waxaa la qabtay siraaje aadan iyo nin weliya ahaa oo isagana la yidhaahdo xadiis macalin xasan iyo dhallinyaro aad u badan oo dee kolley korba qabaalka lagu sii qaadayay is exactly hadda ma sheegi karno tirada rasmiga ma sheegi karno hogaamintii horaa horay sii xilnayd cabdicaadil oo hogaan
kore nabadgelyada ah ee xabiib oo ahaa isagana wasiirkii maalgelinta ee hore ee cabdulaahi gasiir oo isaguna amu ahaa wasiir hore ee falfaafinta iyo dhalinyaro ka badan oo lagu xiray meel walba lagu beegsanayo gobollada oo dhan waxaad sheegtay inaan la idin ogolayn inaad shirar qabsataan maadan u damqanayn miya dhalinyarada kale dhibaatada soo gaari karta annagu waxaan horeba ugu dhawaaqaynay oon sheegaynay ka jawaabista abaarto inay gaab iska jirto inay corruption ku jiro in sidii la doonahay aan looga jawaabaynin in la qarinayo oo la siyaasadaynayo oo xitaa mas-uuliyiintii sare ee muxuu ahaa federaalka ra-iisul wasaarihii baa yimid madaxweynihii ethoobiya yimid dhammaantood waxaa la geeyey qabri bayuxa u jira 50 kilomitr oo iyada lafteeda laga jawaabay oo aan la tusaynin muxuu ahaa meesha rasmiga ee baahidu ay ka jirto ee waxaan caddaynaynay inay maanta teer abaar ay taagnay inay macluul ay taagan tahay taana laftigeeda waxaa daraad horay oo sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka oo yidhi abaartu waa dabiici laakiin inay macluul gaadho wax weeyaan waa gaabis jira yidhi marka de annagu waxaan arkaynay maanta marada heerka taagan tahay inay muhiim tahay inaan ummadda shacabka si loo badbaadiyo inaan qaan samayno kaalmo ururin aan ujeedadeedu ahayd naftaada ka qaado walaalka u qaad mubaaraga waxaad sheegtay in abaarta haatan jirta ay ka baaxad weyn tahay waxay wax ka qaban karta dowladdan deegaanka oo xataa tii federaalka ay culays ku tahay waxaad ku eedaysaan dowladda marka maxay tahay walaal waxaan ku eedayn abaartani waxaa wax iska dabiica ilaahay baa keenay waxaana sabab ahaa labadii xilli ee muxuu ahaa gubii iyo dayrtiiba yaan roob la helin namberkaba waxay ahayd in istraatiijiyad loo sameeyo nidaam eri waaninki baa ka jira dowladda laftigeeda 3 jeer baa muxuu ahaa unoja yay riboot keentay ay leedahay abaar baa jirta waxay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo waa la iska dhiga tiray lakiin dowladda qorshaday samaynaysa intaas xilliga abaarta la samaynaya waxay ahayd uun xilliga uu madaxweynuhu soo qoray abaartu waa bilow abaar bilow ama ahayn waxay ahayd gobollada qaar baa xooluhu dhammaanayeen oo abaartuna si baan ay u jirtay laakiin wax jawaab aan laga bixinin waxaanagu aan sheegayna anagu hadaa ujeedadanadu waxay ahayd maadaama aan xisbiga laftigiisa nahay xisbi ahaan inaan u xisaabtanno xukuumad ahaan u xisaabtanno waxyaabaha qaradaadka daliilaha ee muxuu ahaa jiray in la soxo yaan annagu doonaynay oo muxuu ahaa u soconay mayna ahayn inaanagu xisbi gaara nahay shalay waxaad ka tirsanayd dowladda markaad dowladda ka tirsanaydna wax walba way kula wanaagsanaayeen way qurux badnaayeen maanta oo xilka laga qaaday waad isbedeshay dhaliilaad soo jeedinaysaa dowladdiinu oon dowladdii adigaad ka tirsanaan jirtay horta anigu shaksiyan facebookaygana way ku jirtaa meel walbana way taallaa 2019 baan isaan gareeyey intan hadda aan sheegayana waa sheegay uun waxaan sheegay inay maamul xumo jiro waxaan ku sheegay laftigeeda inay qabyaalo jirto waxaan ku sheegay inay dhexo jirto waxaan ku sheegay intan aan sheegayo in xisbiguna uu nidaamkii xeeshaadkiisii iyo nidaamkiisa uu ka baxay waxaan u sheegayna waxay ahayd in wax la soxo laakiin nidaamkii wax lagu siixaana looma ogolanin dadka inay muxuu ah wax ku saxaan kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha garabka sixidda xisbiga b b mubaarak sheekh oo markaasi warbixinta siinayey siday maanta wax u dhaceen iyo weerarkii ay ciidamada soo qaadeen iyo in la xidhay dhallinyaro badan oo markaasi kasoo qayb gashay shirka halka markaan kala socoto warbaahinta tilmaantv aday tahay marka ugu horeysay boggan fadlan subscribe ku samey youtube channelka naga saal u noqoto ruuxa ugu horeeya la soco wararka warbixinada iyo wareysyada aan qabanno maalin kasta iyo week kasta haddaad mar hore ku samaysayna mahadsanid tilmaant v waxaad ka heli doontaa bagekiisa youtube-ka 1400 video in ka badan oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa dhahsoo